وأبا شقنور حسن إيمان وحلسو درسي مروق آدو حنون بادن تاسو آهن روبكي حوغنا أي مقدشة كد أي حالي أي كل انتين سدح عرورو لليه هو يديس أباهن صوماليات إسنال لغو مقعابة على دافيدو سامين حوغنا يوكو يش روبكي داي وحكاقد انتها العنوكو للي هالكا أبا أحمد نورو يسنكو واي روبكا سيقبدي سريان وافرجر هايد روبكو ونعمد ولاهي كيني حدانا داتكاني وادات دان يرى إسلامار كان هايسن هوي أي قبات كاقا ديكتان روبابكا كادا مقدشو يادو ناقويسسكي كالاد علي عرورتي ديمتاي وكوسو دمجوريهي أي كون ولايين كادي ماركي وصامين حوغانكو ياشي روبابكي مهيغان كاي حالي كادا أي مقالاد مقدشو ديبانا ياشني قرم الدك دقا هيا دالبادين ايا دبكا ايجيستاني قريقا ايجافير ايجا اني واحد غلبايين او واحوال بكرك ايجاسو سارين durba waxa ka jawaabay maamulka gobolka Banaadir iyaduna gudoomiyaha gobolka uu booqday qoysaskii kala dubana dhibaatooyinka soo gaartay waxa ku wehelinaya kormeerkiisa gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo masuuliyiin gobolka Banaadir ka tirsan ugu horeen waxa duq caasimada Muqdisho uu tagay mid kamid ah hoygaay Muqdisho ka degan yihiin qaar kamid ah dhibanayaasha caruurtooda ku waayay roobkii mahiigaanka ay xalayday iyadoo halkaas lagu la kulmay Aba Shaqnuur Xasan Iimaan iyo Aba Cali Dafeedo warbaahinta waxa uu horeen la hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ah gudoomiyaha degmada Wadajir intaas in ka badanaa degmada ku dhimatay laakiin shantaan waa hal famil hal qoys ay ka wada baxeen way la socdaan shaqadaada xalay iyo maadaama roobku uu dhamaan uu ka daayay gobolka Banaadir inaan la hurdin oo qadka daqiiqad noogu jirta adigoo goobka la ku sugan sabar iyo iimaan Allah ka siiyo waaway waqtiga aad inta ku ekaay ilaahay hakaba dunida qaran lehay duqa caasimada muqdishana gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamed Maxamed Filish oo dhankiisa hadla ayaa sheegay in murugada ay la qaybsanayaan qoyskan isla markaana xusay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorsha sidii dib u dhis ballaran loogu sameyn lahaa wadooyinka burburka xoogan uu ka muuqdo mararka qaarna saameen baan ku yeesha roobka muqdisho ka daay anaga arintan runtii aadan waxu nahay إن الإله سبحانه وتعالى نوسو علينا إلهًا كبرينا روب وين ومهيغانا أيا دعي حالي أبانا ذان وإيمانا أيا مالمي هذا الصور رافان دور جارو داي وحنا وشغيني إني إن المالها بيوه فديان وسيوكل الدريهين أم بويدو تسوى كريدو عن كون دورنو بيها القدورو سيوى الدوين كي يسجدو كبولشدو أي أماري كرتو mid ka mid ah nabadoonada ku nool degmada ayaa maamulka gobolka iyo kan degmada ba kaga mahadceliye gurmadka ay u fidiyeen marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa in gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan iyo ku xigeenadiisa iyo taliyaha ciidanka booliska degmada Wadajir oo noo soo gurmaday meedka nala aasay aad ayay u mahadsan yihiin kaalintii laga rabay ka soo baxeen deeqadaanna soo gaarsiiyay waa kaalin laga rabay insha Allah waa kuma santaa gudoomiye dadu yumaro kuma santahay iyo dhamaan inta garbahaada taagan oo madaxda ah kulligeen waad maasantahay dhamaan maamulka gobolka Banaadir ee u leeyihiin iyo maamulka degmada ee Wadajir aad baad u maasantihiin intaas kadib sidoo kale waxa hooygiisa lagu booqday dhibane Aabe Axmed Nuur oo isna roobkii xalay daay ku waayay gabadhiisa Rayaan oo afar jir ahayd walax ilaahay watay ayaan oo wax walbaba waxay ku yimaadeen idinka ilaahay wax walba yihiin alhasibul waa ku faraxsanahay sida ama degmada noola shaqaysay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar kale la hadlay warbaahinta dhimashada ilaa hadda anaga 7 dhal soo gaarsiiyay dad dhaawacyahuna waa jiraan waxaan rabnay inaan eheladaas booqano socodkeenu sidaas uu ahay aan la qaybsano murugada aan niraado sabar Allah idinka siiyo socodkeenu intaas uu ahay geeska kale Cabdiraxmaan Maxamed Cali gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa deeq raashina gaarsiiyay qoysaskii caruurtooda ku waayay roobkii ka daay Muqdisho shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay mararka qaar in dhibaato xoogan ay ku qabaan maritaanka wadooyinka halbowlaha waa magaalada caasimada Muqdisho taasoo ay ku sababeeyeen inuu ka jiro burbur aad u xoogan isla markaana uu saameeyay roobka ka daa magaalada Muqdisho shacabka ayaana sidoo kale sheegay in laga qaado canshuur isla markaana aan muuqan waxyaabaha lagu qabto canshuurtooda hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa inta badan ku celceliya in canshuurta laga qaado shacabku ay tahay mid dib u dhis loogu sameynayo dalka
فاطمة عبد القادر تي في شبيلة مقدشو.